سوير ككلا وحواية مدحوينة فرماجو مدحوينة محمد عبد الله فرماجو سوير كاسة في عن أفيريا مدحوينها وافريا وحوهستا إن مقرفنو هستا بدلاكي وجهي سوحو نوشي غايا وأنكشاس واي أنكشاس واي وواح سو سعودة أيو كور وريا ورور كلام أها لكن واح سو سعودة واح هرتيس كم مقدة مركز أو مركز أما كحد ليو أما كوقت بينو أما داتك هرتيس كم مقدة سمتن وحبا وحبا كور ورينا يا مدحوينها إن مصور ككلا وإسلا أساقع وإسلا مدحوينة فرماجة واي لكن صور كان وسكن نورمال is normal afkiisu asku haysta wajigiisu waa dabacsan yahay pressure ma saarno waa sawir normal ah waaya goortii la qaadaba hatta waxa moodaa sidoo hadda yahay inuu ka dhalinyar yahay moodaa ninkani wax warwara ma haysto qofkan iga hor muuqda wax warwara ay hadda imka ma haystaan sawirkan markii la fiiriyo sawirka kale waxaan ku soo qaadanayna raisul wasaare Hassan Ali Qayre ayaan ku soo qaadanayna sawir kan waa sawir iska caadi ah waaye waxa uu gudbinayaa wuxuu isku dayaa wixii uu gudbinayay in la fahmo asamha wa relaxat waaye wax oo barasho farabadan ma saarno een coffee ha hay coffee buu haystaa waxba ku hadlayaa laakiin hadana xoga sam relaxat waaye wuxuu ogyahay qof habeenkii xataa safiic u soo seexdo oo hurdo fiican soo helay sawirka ku xiga waa isla asaga waa Hassan Ali Qayre sawirka soo socda asagana waa raisul wasaare Hassan Ali Qayre sawir aad famous u ah waaye sawirkan waxa ka muuqato sawirka oo dhan inuu fake yahay waa fake wax aanan jirin ayuu raisul wasaaruhu noo muujinaya waa sawir la jilay waaye he's very good actor fiican waaye wuxuu jilaya waxba uu jilaya cirku eegaya bookiyaalo madow buu gashtay waxaad muddo qorax madowbaad inuu fiirinayo tuutihi ciidamada waa haystaa madaxa waa u saaran yihiin dharkiisu waa xiran yahay maaha sawir oo honest ah ma aha oo la aamini karo ma aha waa sawir ujeedo loo sawiray ujeedadaas loo sawirana aan ka badnayn waayo kama tarjumaayo asaga shakhsiyadiisa kama sawirka tarjumaayo ma aha waa sawir kale xaalad loogu talagalay in lagu muujiyo